أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر لواد ورقة دورنما أعلن سيدة ميديا ودورنما خميسة خدبة حساسية أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوك حساسية مدح وينا وقت كدعي محمد عبد الله فرماجو أمر علوسور جاي كدب مركي روبل يو وزير كيس أمنية يو عمر فينيش أي كل مانيس لمركاسين فرماجو أو كشكيي إن بوب هانتيات أي سميان عناقبتين حوك جنة صوصاري دقريتك صوبح دي حفيز كمدح وينا وقت كيسو لماذا محمد عبد الله فرماجو يال لغو مبنو عيكو تكريفالك يو مسوق ماسو قدول كدن تقود إحيلي غاني و دالكو دورشا آذيو قرالك فرماجو أو ككوبان شان قضب أياد بسعود دقريتا أو صوصاري سيدي دي طوانكي بشي جنناية سنة كي لغو كوني سيدي دي طوانكي وحانا لغو مبنو عي دمان هشيسي دي دولك danta guud ee la galay wixii ka dambeeyay 8 Febraayo 2017 oo ah markii la doortay sidoo kale dikreetadani waxay ku soo aadeysaa iyadoo degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin muran dhuleedyo xoog leh sida dhulka ciidanka asluubta ee X control af gooye goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Sinai si kastaba ha ahaatee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Umar Finish wasiirkiisa amniga ayaa kormeer xoogan ku sameeyay magaalada Muqdisho meel ka mid ah isla markaasina farmaajo oo ka shakiyay Rooble iyo tiimkiisa in ay bob xoogan geystaan madaxweynaha waqti ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi farmaajo ayaa shan qodob ka soo saaray isla markaasina sheegay in marnaba dhulka danta guud aan la iibi karin isla markaasina aan la dhisa karin maalmo dhaweyd ayay ahayd Umar Finish oo suuqa Sinai burburiyay isla markaasina boqolaal iyo boqolaal shacab oo halkaas u ganacsan jiray gabi ahaanba halkii ay ku ganacsanayeen la burburiyay si kastaba ha ahaatee kormeerkii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble farmaajo ayaa si degdeg ah u soo saaray xayiraad dhul in la iibiyo ama la dhiso dhinaca kale galmudug oo hubka ka mamnuucday magaalada Gurceel wasiir dowladda wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ay diyaariyeen laba kooxood oo suga amniga goobihii lagu dagaalamay ee Gurceel sidoo kalena baaritaano ku sameeya wasiir dowladda oo warbaahinta kula hadlay Gurceel ayaa sheegay in guud ahaan amniga Gurceel la xaqiijiyay isla markaasina xilligaana wixii ka dambeeya qof aan ciidan ahayn aysan hub ku dhex qaadan karin magaalada sida uu sheegay waxa uu hadalkiisa intaas ku sii daray in ay soo saari doonaan xeer guud ahaan galmudug hubka dhigis looga bilaabayo waxaana ugu baaqaya ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug inay xeryahooda ku ekaadaan amarkani ka soo baxay wasaaradda amniga galmudug ayaa ku soo aadaya saacado oon kadib markii xoogagaha lusunna ay isaga baxeen Gurceel kadib dagaalo afar maalin oo xiriir ay halkaasi ka socday dhinaca kale kadib markii dhowaan hoggaanka ahlusunna wal jamaaca ay ku eedeeyeen ciidanka AMISOM inay ka qayb qaateen dagaalkii ciidanka dowladda iyo kuwa galmudug kula galeen Gurceel ayaa waxaa ka jawaabay hoggaanka midowga Afrika ee AMISOM war saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin eedeynta ah in ciidamadooda ka qayb qaateen dagaalkii Gurceel ayna taageereen ciidanka dowladda isla markaasina eedeymahaasi ay yihiin kuwa been abuur ahi oo la doonayo in khilaaf laga dhex abuuro AMISOM iyo bulshada Soomaaliyeed howlgallada AMISOM oo ay ku jiraan howlgallada military iyo taageerada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa haga waajibaadka ay bixiyaan golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxaana wax lagu fuliyaa in si adag loo dhowro howlgallada iyo xeerarka howlgelinta ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay AMISOM sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in ujeedka howlgalladooda uu yahay inay hoos u dhigaan awoodda Al-Shabaab kana caawiyaan ciidanka dowladda dagaalka ay ugu jiraan soo afjaridda argagixisada nabad ku soo dabaalidda iyo bixinta taageerada amniga si ay awood ugu yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya howlgalladooda shaqo oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo ammaanka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay AMISOM fadlan dib u daa wararkeeni hore ee calansida media assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu wa idin salaamayaa ree calansida wa idin salaamayaa dhammaan tiimba wariyayaasha sharafta leh wa idin salaamayaa waxyaab iyo amarkaag dadka ku riday waxa weeyaan rag anan waan toobaynin ilaahayna ka baqanaynin aadamana ka xishoonaynin ummadiina halaagay iyo naftoodiina halaagay ayaa horta wax lala yaabo ah wiilashan maanta ama ciidan ahaadaan ama wadaadaha ahaadaan horta wadaadadu horta goobta u dhasheen oo nin goobta u dhashay ka tag isaad ku tiraada horta caqliba maaha laakiin xoogga la adeegsanayana xooggaasina xaq maaha dadka maanta xoogga u adeegsanayaana uma adeegsanayaan si lahi uma adeegsanayaan si xun ayay u adeegsanayaan siiba saraakiisha howlgelinta siiba ninka odaywaal la yidhaahdo
ayaa ninka qorqor la yiraahdo waqtigu dib buu ka imani doonaa. Waqtigu dib buu ka imani doonaa. Markaad cadowga iska celin weydeen oo cadowgii idinku dabada ku wadataan oo idinuu laguma caglan tihiin ayaad maxaydan wadaadada ku duulaysiin. Ilaahay baa idinka soo qabanaya, wax kaloo nidhaahna ma laha. Laakiin dadka aad ku duusheen ayaa ciidanka iyo saraakiishaad layseen iyo dhiigooga dushiina allaha ka soo yeeriyo. Waa odaywaa iyo maxaydan qorqoor iyo farax kaloo leh. Intaas ayaan waxaan odhanayaa, dushiina ilaahay ha ka yeeriyo, sababtoo ah dadkiina idinka baabiiyey. Idinka baabiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan weydiinayaa qorqoor, ma guulaysatay? Ma guulaysatay gurigiinii gubtay? Ma guulaysatay? Ma guul baad gaadhay? Ma qayrkaabaad la qosli kartaa? Ma qayrkaabaad meel la istaagi kartaa? Mara qayrka ayaad la sheekaysan kartaa? Maraga maxayda maamul goboladadaad la hadli kartaa? Miyaad isla fiican tahay oo ma ku faraxsan tahay sida aad wax yeeshay eed shacabkaagii u laysay? Ma ku faraxsan tahay? Haddii aad ku faraxsan tahay, waxba ummadda ha ka siinin. Qorqorow, ummadda wax ha ka siin, allana waa kula xisaabtami doonaa. Inaad wadaadadaasi meeshooda iskaga digriyaya, gurigoodii ugu tagtay, aqalkoodii ku dumisay, dhiigoogii daadisay, kuwii aad wadatayna aad dhiigoodii daadisay, ood maxay haydaana saraakiishii sharafta lahaa aad ka caqli badisay, ood 200 u adeegsatay. Laakiin waqtigu wuxuu gaada socdaba, maalin buu sakaraadku ku qabanay, oo ilaahayna nafta kugu dhibi doonaa sida aad dadkaaga u dhibtay. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alsida media 4-10 weydiin salaamay. Magacaygu waa Cismaan Cilmi. Faafiya arrintaas. Nimankan la yahay Sheikh Shaakir iyo Sheikh Maxamuud dalka iyagaa qaribay 15 sano home blog cadaado ilaa mataban inta ka dhexaysa ka qaadanayeen. Buudlaari wakiil u ahaayeen, farola sameeyey 100 kun oo fuusto oo batroola iyo wuxuu sii jiray 100 kun oo dollar uu sii jiray. Informationkoodan la socdaan reer guri ceelan ahay waan la socdaa, reer mataban dhuusub reebeedan ahay waa la socdaa. Wadaadkan madax duubo madax jilafka ah oo mataqaana Sheikh Shaakir la yidhaah, ganacsiga Southern Sudan ugu weyn, bangiyaal iyo holseelo iyo dukaamo ku leeyahay, walaalkiisa madax ka ah ganacsiga ugu weyn, ninka ugu taajirsan weeye ee Southern Sudan. Madax midka kale waa Kain, waxa uu dhalay iyo wiilashiisu dhaleen, dadkiisu dhaleen 13 qofooda Brock University Canada, Catherine ka dhigata mataqaanaa ka dhigata jaamacad ka dhigata oo 30,000 oo dollar ay tahay mataqaanaa sanadkii ay tahay 30,000 oo dollar tuushinkeed waa 2 tiro cunno iyo guri iyo waxaasna waa wax kaloo kasii badan. Lacag dadkaasu lacagta ka guraayo Jubbaland waxa uu shaqaynayay ninka liya Puntland, farola sameeyey 100,000 oo fuusto batroola iyo wuxuu siinayay 100,000 oo dollar bishii. Waxay wakiil u ahaayeen Giir Shabeelle iyo galmudug inaan wax dekeda loo samayn ay wakiil u ahaayeen gelinka sanaad ilaa iyo mataqaana Hir Shabeelle iyo galmudug waxa la wuxuu socday inay cashuurtaan iyaguna intaasoo lacag siiyaan dekeed kalena aan la samayn. Taasay wakiil u ahaayeen, lacagtaasi qaadan jireen. Waxaasay u barteen nimankaanu mataqaana dowladihii soo marayna nimankii mataqaana Sheikh Sharif intaas ka qaatay xasan Sheikh waxay ku dhigeen waa la ogaay. Ninka la yidhaah Farmaajo 4 milyan oo dollar uu yidhi xaaf oo u siiyo yidhi xaaf ku ceyriya mataqaana xaaf ku ceyriya xaaf oo dowladnimadii faraxa ka saaray oo uu shaqaynayay oo inaan intay baarlamaan rabeen ku darsadeen oo yaa ninku anugu waadii soo qaraabaha ninku meesha ka shaqay xaaf oo yidhi ay mataqaana gateen. Marka waxa weeye waxaasay u barteen wax kale yeelayaan ma jirto. Waa nimankaas qabriga caabidka oo wixii ilaahay loo nisbeynayo ilaahay laga baryi lahay dadka ku yaadeen qabri barta. Dadka la socdaana waa dad jaahiliyeen oo waxba garan oo mataqaana xayawaan weeye dadka la socda. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.